xildhibaan mubaarig xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland oo safar xogogaal ururina ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkani Togdheer oo gaadhay haatan dhimasho. Sidoo kale xildhibaan xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland kana soo jeeda gobolkani Togdheer balse looga doortay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaan joognaa maanta gobolkii Togdheer ee aan ku dhashay, sidoo kalena muddo badan aan ka soo shaqaynayay. Waxaan u tegay inaan muxuu ahaay xaaladda abaaraha ee gobolka Togdheer oo meel baan maraysa u kuurgallo. Ilaa hadda muxuu ahaay intaan la kulanay odayaasha xildhibaanada golaha deegaanka, muxuu ahaay xaalad adag baa laga soo sheegaya, iyo deegaamada aan mid waqaanay aan ka soo shaqayn jirayba. Marka iyadoo oo dalka oo dhan muxuu ahaay xaalad abaareed ka jirto, dowladduna ay heegan ku jirto sidii muxuu ahaay wax loo gaarsiin lahaa, ilaa baarlamaankiina muxuu ahaa golaha wakiiladana aanu contribution u jarnay wixii nagaga soo aadanaa oo ay pipeline ku jiraan ama soo socdaan. Haddana wax lay dhicisku inta muddo loo sisido ayuu ka baqtiyaa. Waxaan muxuu ahaay ku talinayaa in si degdeg ah loo gaarsiiyo muxuu ahaa goobaha abaaruhu ka jirto biyaha. Waxa ugu daran waxa weeye biyaha B1 Roshi, qoladan kale muxuu ahaa hay'adaha caalamiga aan aqoonta badan u waayeen la shaqayn jirayna. Waxa aan faraya in iyaguna wixii mashaariic ay wadaan u beddelaan water tracking ama biyo dams u beddelaan oo ay badbaadiyaan nolosha dadka meesha doonaan gobolka doonaan baa joogaani, oo maanta loo soo wada jeesto sidii gabcaha loo soo qabsan lahaa dadka xaaladdiisu ay halista marayso wax looga qaban lahaa. Waayo imika sano ila xogaal ku hayno meelo ka mid a gobolka Togdheer waxaa laga soo sheegayaa dhimasho inay ka dhacday. Waxaanan rajaynaynaa in la xaqiijiyo inay abaaraha u dhinteen iyo muxuu ahaa inay waxyaabo kale u dhinteen ka hor dhicmaayo. Marka waxaan leebahaa saxaafadda aad baa mahadsantihiin informationka aad siinaysaan iyo muxuu ahaa warka aad gaadhsiinaysaan bulshada meel walba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cabdiamiin Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.